Mareha gola murtida imada dalada mareyo re agaasime mareyo ku xigeenka agaasimeyaasha qayba kala duwan ee hoblada qaranka halkan waxa jooga bahdi hobladii iyo bahdi aad ka tirsanayd aniga waa beesheyda qabiilkayga adiguna tolka halkan waxa jooga Mamoyin iyo odayaal tanka kaga horeeyay kugu barbaariyay madax kugu ahaa iyo kuwi ay dhaleen oo aad waalid u tahay maanta wiil iyo oday iyo hooyo gabar cid maanta ka maqan male waa qaybti labaad oo soo dhaweyntaada adiga iyo wafdiga Direktur kegudumiyaha Abu Karmadi iyo Anwar Ahmed Naji waxaan ku faraxsanahay imaashahoodii ay Yurub ka yimaadeen inay ku soo hakadeen gurigii falka iyo suugaanta sportiga dhaqanka afka qoraalka ee dowladda Jabuuti Malta filimka cusub iyo filashada qeyr kale waxa lagu bilaabi doonaa Jamhuuriyadda Soomaaliya wadaraha iyo wacyigelintu waxaan baarsan yahayna umada Soomaaliyeed inay filanayso baraare iyo bashbash iyo horumar iyo amni lagu naaloodo ayayna ka tarjumaysa madam Faynuus gudoomiye Abuukar fanaankeena fanaanka dhalay Anwar Ahmed Naji saadana idin joogno annaga haddaan airport taagnay iyo haddaan tiyaatarka taagannahay iyo haddaan qayb saddexaad oo aan ku soo gabagabayn doonno soo dhaweynta inta aad hoyga aad ka degi doontaan magaalada Muqdisho aan la gaarin waxa kulliga lagu hoggaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaah maay hore ee golaha murtidimada dalada madaxweynaha jamhuuriyadda ku og ra'iisul wasaaraha idin og dowladda iyo shacabka idin kala herin guddoomiyihii gobolka iyo duqey caasimadda idin og dalkiinni baad joogtaan caasimadiinni baad joogtaan 33 sano kadib cid kastoo la soo jiidi waayo maanta Faynuus waxaan u malaynaa inta dambana inay sidaas ugu soo guriyo noqon doonaan gurigoodii waayo dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waayo si gaar ah saaxiibadii ehelkii tolka aan lahayd waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaa abwaan guuran jaalamaareeye waa mahadsanta xirsi dhuux golayaasha abwaanka iyo ilmaha adiga aad eedooyinka u wada tahay iyo habaryarada oo galaasha dhashay oo fanaaniintii hore ama hoboladii qaranku waa bari ee dhashay halkan samaynayaan kulligeed waa waajib aad dalkan ku leeda abtigay axmijaanax iyo waa waxa ku leeda maareeyahana waxaan uga mahadcelinayaa wax ka sii gaaruu qabtay marka intaasoo ku bal joogto bahal kuuma soo dhacayo ha ka bixin baladka joog dadkina keen dadku waa nabad insha allah U doona Soomaali Suudaanees Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena